qofka reer somalilan xildhibaanihi inuu ummada kale dee iska dhaadhiciyama yaga shaakood magasaaanu waxaan leeyahay ummada reer cawdal iyo salal ee carabka u ku dhuftay qof iyo qolo toona uma afduugnidin codkiina kaad rabtaan baad ka codayn kartaan kaad rabtaanna waad u codayn kartaan laakiin qofka aad soo dirateen ha noqdo qof idinka idindhisaya imika raggan hadla ee gobolka awdal kasoo jeeda dhammaantood xisbiyo kale ayay dhisaan oo d beesha dhaxaa markaynu runta isku sheegno maka heesaha aanu horaan uga hadla haddii kelimad aflagaadii gasho oo maaragtay magacooda wuu dhintaa midda kale sool bari xaggaad gaysayda tala xumay saaq wada leeyahiay sool bari ku tagtayaankaa dhexgalay shalay tolo seventiinkii doorashadii markay fanaanintii qaar kamid a somaliland qaadayeen guddoon jilac sanooo gadgadoomo oo lagu soo gabado qaranku magaye geyigu masabixima ka maarmaya fanaanintaas maxusul muslim bay akhriya mee mushara cerro laftigood iyagu duraynaa sool su-aal baa hor taala marka dee sidan loogu ololeeyo ee anaa soo celinyo loogu ololeeyo war ma waxaad tihiin dadda somalilan madaxweynahan jooga diidan mise waxaad tihiin dad dee toos uga wada baxay salaamu calaykum waraxmat llaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanagsan daawadiyaal kusoo dhawaada horyaal t v aniguna waxaa ahay barre khadarkao saar waa mid kamida barnaamijyada aad kala socon jirteen horyaal t v ee ku saabsana falanqeynta siyaasadda oo aalabaad kala socotay in naihiso maama faadime ibraahim oo barbarkayga bidax kusugan ugu horreyn maama faadime ibrahim kusug horaal t v bal xaalada guud ee dalka waqti xadarkanu kusugan yahay iyo halka wax marayaan aada baad u mahadsantay bare xaalada dalka horta imka nimco ilaahay baynu ku jirnaa de dalkuna waa dhisan yahay doorashooyinna waa soo socdaan kuwo kheyr qaba oo ummadu ay faa-iido ka hesho ilaahay ha ka dhigo haduu ka jooga yahay iyo haduu ka soo socdan yahay aha waayahay faadimo xildhibaan maxamed abi woo shaletoola hadlay hadalkiisi siyaabo kala duwan ayaa loo fasiranayay adiga siduu kula muqdaa horta xildhibaanku wuxuu qiima kuleeyahay horta inuu fahmo xasanada saaran ummada somaliland cashuurta laga qaaday dhamaantood mushahar o wada qaatan aniguse waxaan qabaa laba iyo sideetanka xildhibaan ee baarlamaanka somaliland fadhiya

xildhibaanku ma aha somalilaan qof somaliland aa ahay laakin gabad soomaaliyeed baanahay santa gobol omalkunolaabtirsad lakin akaa qof somalilan aay qofka reer somalilan xildhibaanihi inuu umada kaled iskadhaadiciaaaamka labaad xildhibaanada kasoo jeeda gobolka awdal nin quro oo gobolkii awdal ku turanaya oo oranaya war maanta toban sanadood oo so soo socda ayaan dib waxba loo dooranaynin maantay doorashadii taagantahe ka qaybgala oo xisbiga ka dhiga nin le anigu ma hayo soomaad garan xiniiyuu sheegaye xiniiyuhu ma rag beesha dhaxa ah qaarna rida oo ka codeeya oo dhulka la dhaca qaarna soo saaraba maxaa ninka reer awdal inuu xisbi dhisto oo urur ki hilaa xisbi ka dhigo uu ugu dhawaaqi waayo maydhanaaba xiisataa ku dhiirada oo sheega anuu waxaan leeyahay ummada reer cawdal iyo salal ee carabka u ku dhuftay qof iyo qola toona uma afduubnidin codkiina kaad rabtaan baad ka codayn kartaan kaad rabtaanna waad u codayn kartaan laakiin qofka aad soo dirateen ha noqdo qof idinka idin dhisaya imakaa raggan hadla ee gobolka awdal kasoo jeeda dhammaantood xisbiyo kale ayay dhisaan oo d beesha dhaxaah markaynu runta isku sheegno gobolkiina maxaa laleeyahay haddii aad hargeysa dhex maraysaan kaftankaa laydinka helaya sidaasaa laydinku yidhaha adigaa xiniiyihii bal iyaga iskaba daakooda adigaba kiiba lagu wada dhiibay sawdigan qayla un ku aftaxaya sawdigan kayla un wada qof rasiina ummadda kala saara xataa iyagiibaan maanta kugu xisaabtamay nin inanka igiyo soo maad garane anigu inankaasi sidii maalintii u xilka qabtay aan moodayey

anaa idinle daahuka hilaac ka dhigo isbi maanta hadaad ka dhigi kari waydaan daragiina ilaaha d digay idinka madayku-igenlaydiku taaad mxaa mar walbaaadmadak-eabdaahi habana ugu yar ninkiishalay ku doodayabu ahaawar gobolka awdal hadaanu nahay anagu saddda ibi dalka qyb kamanin maantana xisbiyadibeshadheqybka yaay iqyb mah ma wreerawdal abta ma noqon karto reer awdalo maanta id halkan idinku soo maqan ma jirto baarnamaana idin fadhida run baan idin sheegaya mid walba waagacanku gaba wd arkay cali amud ibrl halay cid bu aaa maantana wula sodamaaauaaibiya ale marka waaa anigu xisbiyada doorashadooda dhinacbaanuga joogsada xumaan iyo amaan laakin waa loo baahanya in gobolka awdal aan la wareerin war isbiad ledi soo saar hilaa soo saa an isagaa coa a a waac ib soo baay laakin waxaan u baahanay goboladii u kasoo jeeda u ku abtirsanay inay dhisaan baaubaaaii marhdaawi baan codaynaya kii ka uniy kii ku farayba waayo ani maaa ragisu tirinayn maaa taladooda gelinaya anuu beeha dhee xisbiyada ku abtirsada banaankaasaan ka istaagay si aad doodahayga ugu madax banaanaado waayahay fadmo bal xaalada kaahya wadani ee wati xaadarkan iaa t anigu gudoomiyaha cabdiramaan maamed cabdilaahi oo musharaxa an idhahde oo ceergaabe ka hadlay wuxuu yihi anigu hadaanu nahay xisbigii wadani anu musharaxiibaanahay codka kooaadnaale codka labaadna xisbiga wadanibaa le buu yihi laakiin maxamed aadan qabiyatire oo ah bara saabkii gobolka tog dheere hore xiligii siiraanyo ah wasiir hore o qorshaynto soo maray xiligii siiraanyo oo imka malaha ka ku jiraa wuuu yii k ku jiraa wuu igu yidi labadayada cod midna musharaxaan siinana midna kaahabaa <much> eg masha iswaydaar baa dhacay dadki aada ba ushakiyeen oo waay leyn durba isbahaysig barr hadu ilka qabta isu kin dulqabsanayan soo maad garan markaa bal anugu kelmadaasi xitaa dadka iga fara dhudhubo siyaasada iga aqoonta badan ayaan an de usheegaya aan isaga dhiibaya y mushara ciru maa oran karin isbahaysiga laftigiisa ayuu isku wadaa kaah iyo wadani taasina waay kalibta inuu meel <much> walba u marna yidhaahdo wadani u codaya ururnimada marna kaa codeya arrimaha smiin diblomasi ku dhisneyn horta anigu waxaan qabaa hadii imika aan aniyo qof kala isbahaysano waxaan orhanaya codka noocaas kaana aniga siiya kaana dee qoladanana wada soconnaa siiya laakiin guddoomiyah waxa inoo sheegay labada cod baynu isagu leeyahay wixii tafaasiil kale dadkaiga khabiirsan baad weydiin doontaa waxaa jira fanaaninta qaar kamid a somalilan oo su-aalo kusoo ganayo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda haadan talada haysa bal adiga heysa ayay sida kula muuqdaa waaa heesaa kamid ah ada asuusiy sool bari aggaad geysiyo iyo heeshi kaleba sidii klam adig horta heesaha an horaan uga hadla hadi kelmad aflagaadii gasho oo maragtay magacooda uu dhintaa mida kale sool bari xaggaad gaysayda tala xumo isaaq wadaleeyaha bay sool bari ku tagtay waxa weeyaan isaaq maalintii ninna wuxuu lahaa un soolay kaa bixi maayo ciidanka iyo qaran baad ka tirsan tahay midna wuxuu lahaa ciidanka iyo dawladaba kasoo saar muusow amarkiibu kusoo saaru isaguna halkan kusoo joogsaday kulmiye sababtaasaa keentays imankana sool may tegin meele dee dadkeedii ba haysta soomaad garan mirka labaad dadka reer sool su-aal baa hor taalla marka de sida loogu ololeeyo ee anaa soo celin loogu ololeeyo war ma waxaad tihiin dadda somaliland madaxweynehan jooga diidan mise waxaad tihiin dad de toos uga wada baxay waa su-aal weyan su-aasha hadaad jarasa inkadiin taalla anu su-aashaasaa weydiinaya soo maad garan markaa waa weyaan taasi wax lagu habsaamo maaha talaxumaan beesha dhexe leedahay ba ku tagtay somalilan sideedabana tala xuma beesha dhexe leedahay ayay ku dumeysaa midka labaad waxa weyaan anu shacabka somalilan ee weliba daayarta waxaan odhan lahaa xisbiyada iyo ururada midna a dhexgelina ninka far gacantaada asaa kaaga adegood meel ku rideysa hadaad diido dee qofka anuu qasab ma jiro midda labaad waxaan kula talinayaa dadka mas-uuliyiintaah

soomaad garan runtii barlmankaygaa dhawr goorbaan jiiay talaxumadooda ku jiay omaadga dakaatbr daa malinti uba ilka imaadeen maakalii joogay d laba iyo konton xildhibaanba muaarad isuba isku fikr iy halkay madaweynala isaabtami laay had ala sleya iyagibaa la dhacay mida kale qofka haddaa tiraahda u ina dhaafiya ina dhaafiya de goortai ilaahay kudhaafiyo ku dhaafaya adigu mabda aagiyo niyadaadan ha siinin kursigan baase kursigan kii ilaahay ku qoraa fadhiisanayo kii cusurayo yimaada waanu hambalyaynaynaa kaa jooga haduu soo noqdona waan u hambalyaynanaa laakin idinku reer somalilano wallahi waan ku xiiqay habar yaro fanaaniinta kudhexmelmay siyaasada hortay dhagayso fannaanku markuu qaran yahay qaran markuu yahay uu shalay ii qaadayay dee qaranka dhidibada ragbaa u dhigo u lahaa iyo markuu afartan cisho gudahood ama labaatan cisho gudahood hadaad adu dhinac ku raacdo wa aduu maanta ururka kulmiyo loo cararayo iy mid kasta hadaad u carareyso waa dhinac maha lakin hadaad dhexdiina ku joogi lahaydeen way fiicnaan lahaydee imka tim reer jibuti alkamaalinhawayd katumay hada qarankoodi soo qaybiyada qiimama yeesheen na garatay nimba maalin unbayde martenaanaysu raacda markaa waan ka xumahayy ina fanaaniinteeni ay noqdeen intay labada dhinacba udhaxayn lahaayeen inay cayl la soo saro joogsadeen runtii faad maan kaa dhex galay shalay tolo seventiin kii doorashadii markay fananiinti qaar ka mida somaliland qaadayeen guddoon jilic sano oo gadgadoomo oo lagu soo gabado qaranku mageye geyigu masabixima ka maarmaya fananiintaas maxusl muslim bay akriny mee mushara cero laftigooda iyagu durayn markaa

haye hodhodho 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 sheeke weeye haween weligeed bay jiri jirta waxaas wa macnolama way maaha marka iyagana waxaan rajaynayaa ciddii qabataba maalinta doorashadu dhamaato qof qofkaa juoq ka ohan karaa ma jiro oo madaxweynaha cusub ku mucaaradi kara hadii ku kala yahay iyaadukan kala yahayba afar cisho inaa shaharkaagii ku baabisaa muhiim aha imika si ololaha cid waliba waa laysu dhex raacinaya